halkani waa xawaadle stadium oo mid ka mid ah garoomada sida joogtada looga ciyaaro bisha barakeysan ee ramadaan kulanka kama dambeysta ayaa maanta la ciyaarayay halkaasi oo ilaa iyo imika uu socdo gool kulaadkiisu kulankan ayaa u dhixiyay kooxda bana roma iyo waliba sidoo kale kooxda labis ku ciyaaraysa ee hore loo oran jiray egas kirix hadaba labadan kooxood ayaa iyagu markii kulanka oo socda uu buuq hareeyay geesta kale laba qof oo ka mid ah dadkii iyagu daawanayay garoonka ee soo xaadiray ayaa iyaga xabaday ku dhacday halka mid ay kaga dhacday halkaasi caloosha ka kalena ay kaga dhacday bawdyada amaba goobta loo yaqaano lugta haddaba ciidamada ayaa iyagu ku kala eryay dadka rasaasta kadib markii ay u taag waayeen aanay xakamayn kari waayeen taageerayaasha oo iyagu doonayay inay gudaha u soo galaan garoonka qaybta lagu ciyaaro ee lagu ciyaarayay goolkulaadka haddaba labada qof iyaga iyo weliba sidoo kale wixii ka soo kordha sidoo kale waxaad kala socon doontaan telefishinka m m t v cabdisalaam brown m m t v hargeysa